maamulka shirkadda gaadiidka iyo isusocodka dadweynaha iyo alaabooyinka ee sahal transport and logistic axmed maxamed caydiid oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa waxa ay sheegeen inay adeegyo cusub oo casri ah u soo kordhin doonaan macaamiishooda gaarka iyo bulshoweynta ku nool magaalada hargeysa dhanka kale waxa ay sheegeen maamulka shirkadda isusocodka gaadiidka iyo dadweynaha ee sahal inay gabi ahaanba maalinta ciidda aanay shirkaddu shaqayn doonin sababo la xidhiidha dhinaca saxmadda iyo isu socodka gaadiidka ee maalinta ciidda oo aad u badan awgood si loo yareeyo shilalka ka dhaca wadooyinka Alaaba marka gaadiidka gobollada Soomaaliland u kala safraya ay soo bataan waxaan u sheegay in shirkaddu sida caadiga ay shaqayn doonto maalinta labaad ee ciidda haddaba maamulka shirkadda sahal transport and logistic axmed maxamed caydiid oo arrimahan si ka hadlaya waxa uu yiri sababaha ama adeegyada aan dadku u qabanno waxa kamida mid waa tii transportationka ama isu socodkii dadka ee gobollada midna waa tii alaabaha yaryar ee hadiyadaha la isku diro dadku isku diraan haddii noqoto waxyaabaha yar la isu hadiyeeyo ayay badanaa horta labada ugu muhiimsan ee aan dadka aan shirkadu ka shaqeysaa waa labada waxa jira adeegyo kale oo aan qabano laakiin insha Allah mustaqbalka ku soo jira wadada aan doonayno inaan sameyno oo aan dheerada imika adeegana noqono waxa kamida imika qayb section kale ama qayb kale oo ah tagaasido kale ayaa jira oo aan qaban doono insha Allah oo insha Allah kamisun sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doonaa ayaa iyaguna jira horta niyo shirkadan markii la aasaasiyay waxay u badnayd gobolada galbeedka gaar ahaan gobolka Awdal oo magaalada Boorama Wajale Gabiley Hargeysa gobolada galbeedka markii hore u badnayd laakiin dhawaan intii sanad ka cusub imika 6 bilood baan marayna kala bar sanadkii waxa jira iyaguna barigana oo aan ku darnay oo berbero waan gaadhnaa laakiin berbero wixii ka sii shisheeyay ma gaadhno laakiin insha Allah mustaqbalka iyagana waan ku tala jirnaa inaan gaadhno laakiin si dhammaan imika waxay ka shaqeysaa laga bilaabo berbere iyo wixii galbeed ka xigo dhan way ka shaqeysaa shirkadu ilaa hadda waxay nagu soo dhow munaasabadii ciidda ay nagu soo dhow wax yar inooga harsan yihiin sida caadiga ah markay munaasabadda ciidda gaadho dad fara badan oo private oo aan diroolin ahayn ayaa baabuurta ka haysta wadadu jaam bay noqotaa shilal badan baa dhaca marka anagu aad baan uga taxadirnay taasoo kale oo inta badan maalmaha ciidda maalintooda ciidda ma shaqeyno oo fasax ayaanu shaqaalaha siinaa laakiin maalmaha labaad iyo saddexaad ayaanu shaqeynaa waana taxadirnaa taxadar fara badan ayaan runtii muujinaa waayo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo fasax ku jira inay wadadii ciriiri ay geliyaan dabeedna baabuur lasoo kaxaysa dabeedna shilal badan ay wadada ka dhacaan laakiin haddana intii awooddeeda aad baan uga taxadirnaa in la safegareeyo dadka rakaabkii la sido marka insha Allah dadka customer-keerka ama macaamiisheeda waxaan u diyaarinay ciidda safaradii aad nooga barateen iyo iyagoo kaba sii wanaagsan oo raaxo leh runtii ayaan u diyaarinay waan inaga heli kartaa xafiisyadii caadiga ahayd waanu shaqeynaynaa maalinta ciidda maalinta ku xigta hadii ilaahay raacdo gabagabada waxaan oran lahaa waxa jira macaamiil fara badan oo noo adeegno oo ku xiran shirkadda sahal waxaan jeclaan lahaa in macaamiishayadii aan u soo kordhinayno adeegyo kale oo sida imikaan hore ku xusay oo sida tagaasido kale oo aan ka waroorin hadii gobolka laga soo qaado in magaalada gudaheena ay tagaasidii Hargeysa ay ka heleen xaafada walba ay doonaan ay geyn karaan de waxaan jecelahay insha Allah kuwa kale oo wanaagsan oo bushaarooyin kale oo fiican waan idin hayna marka waxaan jeclaan lahaa in safaradeenii iyo raaxadeenii aan nagula sii raaxaysataan adeegyadeenii aan sii horumarinay marka gacmo furan ku soo dhaweynaynaa customer macaamiishadii hore iyo macaamiisha cusub ee nagu soo biiri doonta insha Allah gobolada bariga oo kale insha Allah waxaan doonaynaa inaan barbar sii dhaafno oo burcay iyo meelaha kalena aan ku sii darno marka waxaan jecel lahay shirkadii saasay u ballaarinaysaa macaamiisheeda waxaan leenahay adeegyadana waan idin hayna de waa gacmo furan ku soo dhawaada mar walba bisha Ramadaan waxa jira adeegyo aan soo kordhinay oo qofka macaamilka ah ee Boorama tagaya halkan hadduu ka baxo 4ta galabnimo ama 5ta galabnimo waxa laga yaabaa qofkaasi hadduu aanu afur haysan dadku isku wada mid ma haddii masaakiin oo kala ku raaci kara waxa laga yaabaa qofku inuu ka waroro afurkiisa marka taas oo kale adeega aanu ku soo kordhinay waxa kamida qofku inaanu ka warwarin afurkii waa noo diyaarinay biyihii iyo afurkiisii kale iyo wixii adeegii ama wixii ku afur lahaa oo dhan gaadhigii ugu diyaarsan yihiin halkii loogu eedaamay ayuu gaadhigu istaagayaa geesta kale dadweynaha reer Soomaaliland ee Alaaba iyagu ku socdaala amaba isticmaala gaadiidka shirkadda Sahal Transport and Logistic ayaa aad iyo aad u soo dhaweeyay adeegyadaasi ay Alaaba shirkaddu u fidiso macaamiisheeda
waxaan ka imid markii socaalka Itoobiya haddana waan ku noqonayaa waxaan sahal u imid wanaaga iyo maxaan ku idhaahdaa ummada jiclaatay sida ay u socoto wanaageeda iyo maxaan ku idhaahdaa mahadnaq soo dhaweynta iyo macaamiisha wanaagsan waxaan ku doortay koobadna waxa weeyaan safety-ga everything is good waxa du safety leeyahay marka muhiimadda koobad uu sahal kuwa kale kaga duwan yahay waxa weeyaan safety-ga oo la damaanad qaaday macnaha wax kasta waxa dheer oo kale service-ki ama haddii wireless-ki noqoto macnaha macaamiisheeda say u soo dhaweynayso iskuud customer baan waahay mar walba waan imaadaa mar walba safar u baxayo family-geega mar walba aan keenaa markana anigu aan baxaynin anu hargisan jooga cid walba family-geega safar aan halkan la soo xirisiyaa aad baan u wanaagsantahay maasha Allah socodkeeda waa ilaa markii aad 12 jeer baan anigu raacay imkana caynadeedan saaraya oo safar ah